بل إيك وحا يروسلم شوغي نين مقعيسي أها سمعون نين كاسوحو أها نين حق أه أو عبادة له وحونا سوغي قرقارد إسرائيل روحي قدوس كأهانا واد دول شوغي وحانا روحي قدوس كأها وموجيي إنانو لمشا أرك إنتانو ربيقة مسيحي سأركن أو وحو روحي كوغالي معبودك oo goortii waalidkii keeneen wiilkii Ciise ahaa inay caadadii sharciga ku sameeyaan markaas uu gacmihiisa ku qaaday oo Ilaah ammaanay oo yidhi Rabbiyow iminka adoonkaaga nabad ha ku tago sida hadalkaagu ahaa waayo indhahaygu waxay arkeen badbaadintaada tan aad dadka oo dhan hortiisa gaajisay oo ah iftiin quluumaha lagu muujiyo iyo ammaanta dadkaaga Israa'iil markaas aabihiis iyo hooyadiis ka yaabeen waxyaalihii lagaga hadlay isaga Simacoon ayaa iyaga u duceeyay wuxuuna hooyadiis Maryam ku yidhi ogow wiilkan waxaa loo dhigay dhicidda iyo kicidda kuwa badan oo Israa'iil ku jira iyo calaamo ka gees ahaan lagaga hadlo si ay qalbiyo badan fikiradoodu u muuqan doonaan adigana seef baa naftaada ka mulbixi doonta waxaa jirtay nebiyad aana la odhan jiray ina fanuel oo ahayd qoladii aasheer wayna da'weyneed nin bayna la jirtay 7 sannadood bikradnimadeeda dabadeed waxayna ahayd carmal xataa 4 iyo 8 sannadood macbudkana kama ay tegin laakiin Ilaah ayay soon iyo salaad habeen iyo maalinba ku caabudaysay saacadaas qudheeda ayay soo gashay oo Ilaah u mahadnaqday oo kuwa furashada Yerusalem sugayay oo dhan ayay xaggiisa kala hadashay goortay wax walba dhameeyeen sida sharciga Rabbigu leeyahay waxay ku noqdeen Galili ilaa magaaladoodii Naasreed wiilkii ayaa koray oo etaal weynaaday waxaana ka buuxsantay xikmad Ilaah nimcadiisuna way dul joogtay sanad walba waalidkiisii waxay Yerusalem u tegi jireen iidii kormaridda goortuu 12 sannadood jiray ayay aadiyeen sidii caadadii iidu u ahayd oo goortay maalmihii dhammaysteen oo ay noqonayeen ayaa Ciise wiilkii ahaa ku hadhay Yerusalem waalidkiisuna ma ogeyn laakiin iyagoo u malaynaya inuu dadka la socdo ayay maalin sii socdeen markaasay ka dhex doondooneen xigaalkooda iyo kuwa isbarteen oo markay heli waayeen ayay Yerusalem ku noqdeen oo ka doondooneen waxaa noqotay 3 maalmood dabadeed inay macbudka ka heleen isagoo macallimiinta dhex fadhiya oo dhegaysanaya oo wax weydiinaya dadkii maqlay oo dhan ayaa la yaabay garashadiisii iyo jawaabihiisii goortay arkeen isagii way la yaabeen oo hooyadiis ayaa ku tidhi wiilkaygiiyow maxaad sidaas noo yeeshay bal eeg aniga iyo aabbaha caloolxumo waanu kugu doondoonnay markaasuu wuxuu ku yidhi maxaad ii doondoonayseen miyaanad ogayn inay igu waajib tahay inaad danta aabbahay ku jeedo laakiin way garan waayeen hadalkii uu kula hadlay kolkaasuu raacay oo Nasareed tegey wuuna ka dambeeyey iyaga laakiinse hooyadiis hadalkaas oo dhan qalbigeeda ayay ku haysatay Ciisana wuxuu ku qoray xikmad iyo dherer iyo nimco Ilaah iyo dadka hortooda